marka la kulantay abaakuna soo dhawaada warkii habeenimada xilligan oo fidsan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa maanta ka qayb galay asqaran oo loo sameeyay Allahu naxariistay marxuul Maxamed Haashi Cilmi oo dhawaan ku geeriyooday dalka Saudi Arabia madaxweynaha Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta kale ee asqaran qaran ka qayb galay ayaa ka sheekeyay taariikhda uu lahaa marxuulku إنا لله وإنا إليه راجعون محمد حاشي علمي إلهي هو نحرست سنة فردوس الله كورام وحيو دول كانوا ترنا أبال كيسا الله آخرها كسي كويس كيسي يرى حاشي علمي وبهلا يا أمضى يا قرة كسومالي لان يا إسلام كبا الله سبحانه وتعالى كسي هل كيس يا أول خير كبا الله هكيم إن الأوية بعدين تاجر ويرى عروه هاي سيرة لا هي حبر كيم أبتياشي يقدر سبحانه وتعالى الله كسي وحي إسلام اللي تسأل الله هو نحرست كل إلى هاي كان في الرسالة كنا وحي مسلم إن جانا إلى هاي نوع دوا نحرست محمد حاشي علمي واحد كبر تيانو إنه يهني نين عدالة نن عدالة ها ودولة نبدا يو أمضى فنتي سعى عدالة وش قاين شري أيام كبرت إلى هاي ونحرست نن عدالة يبغى سيد سكالا أنت دم دوار وقاس يا سيد سدوا وش شري إنه نن وطن ياها أسكي جريدي مرحوم مجاهد محمد حاش علمي مرقوا غورا سيلاين حريستي شنادها كورابي محمد حاشي وحن كنت حد زيدين يا مركا وقوها الرئيسة قرن كان وسو هالقمي وقت فربدن وكسو اللومي تعب فربدن وسو قريي مرلبات كوحن كنت حد زيدين يا أهل كي قرابدي قويس كي حاس كي عرورتي عرورتي نشي وكتغي محمد حاشي هالقن كان قرن كان وحاو بلابي حل آدي آدوه الرئيسة ودد بدني أنا برابن ودد بدني أي شقي سنين مرحوم محمد حاشي العلمي الجماجي وينا وديجي وينا قرنكا إيو أمد إنه نورنا كبحي أي نمان تاس إنه وحين وجود عين إن إلهي نشنا ذكاء ورابيو إنه إلهي سمري من نجس إيو قويس كيسي يا قرابدي سي يا أهل كيسي وحي وناكسنا يا تاريخ دي دراد يا دلك كلها ضدك وسوق بطينا إن إلى هاي نيسانك حسناتك وود سبحانه وتعالى ومضى أنت شو تدبد يا جزء عاو ما أنت داونا إسا يا مضى شا استقطمي إلى هاي حكا قبل الدعاء ده إلى هاي حكا قبل الدعاء ده تاريخ وحي ولها محمد حاشي علمي يا حاشي علمي اللي بضبع تاريخ بيدل كان كله إلى أينود عينه عدي وحكت بنا سائل عفينه لما تينا ينسو عفينه وقدمينا عينه كده دائما أستابه ونكسنا محمد حاشي وأي كم ده هاين عرين تعدنمو هل أضيق محمد شخص صالح وها الدنيا دن جيرزو وحقوي وأنا حنون بدن تهاي لبقى فوكس تو استعلق جيري باكلك قادة أو كلك حيسا محمد وحن الله وقبلنا إهل كيسي قرابة ديسي إهل كا إيه دمان بقرن كسومال لان الله سبري إبان كسيو إساقنا إن الله سبحانه وتعالى قبره كأونورو وحن سياسي بوها من هذا العد بوها وحي وحكا ترسري إيري سامحان وإنه وذا سامحانو إلهي ما قبرنا إنه جندي فرتوسك كيهيو إنك أنا هناك سبيل يبان هناك إنك إيش أهل كيسي دولة الصومال لأن أنت نقود بعد عي قويس كو كتك إيا قراكبا بروكو وحن لا يهي إلا هاي محمد حاشي هول نحريس محمد حاشي هالكنا تاريس سيبا لغا الشيكي محمد حاشي هنا إلا قول نحب هنا إلا قول نحب محمد حاشي رشاك بوها حقشاك بوها حلال مال بوها وداني بوها هلقموها من علمي غيب بوها من إلهي يا رسول كيسا كحنا بوها عاصمة دنار كيسا وقاد بوديس كورانا أيو ماير كالنقضي وحي نو سبي قرشاها مانتا بقالة دنار كيسا ودبابي كو سبيي تاون بلين آدي آد مهيموها وچسادك بقولي كوتا كيو بقالة واس كورانا وو كالقولي قرشا مركا وحو برنقي آد وين أسكي محمد حاشي علمي محمد حاشي علمي إلى هاي هون حريص إلى هاي قد كهون نور وحلالي وحاي نك ما تاي نو قبل كره دوم بينك دبقين كره إلى هاي قد كهون نور
إلهي أمتك كتجينا وبرخيد ده كديكو يا إسقى إيوه وأمد دوات هاي سقطني محمد عاش علمي إلهي سمرية إيمان نقصي مشاهدين تي إلهي سمرية إيمان نقصي تلقد يو أهلي دينا إلهي سمرية إيمان نقصي وحوي أنك هو نكسن وحوي نكسن تلقي سوق بتمود من دعانا ونراعينا وحنولا إلهي تدقي سعد عفو الحريستي جنرا إلهي أكوّر عبيو إننا أنا إلهي سبري إيمان دمان تيم بعد إنو قرق معي يا دي أهل كو كم حي بيتاي يا دي أصحاب تيلاي تاي إلهي سبري إيمان دمان تيم بعد حي نقصي إلهي محمد حاشي هو الحريستو ويحي وناغا وقفتنا إلهي ميسان كحسنات كهو سارو أهل كو كتغينا يا دمان تيم بعد قرق مع مدحونا إلهي سبري إيمان حي نقصي محو هاي قروح دبضان حريه ان لا سو نكون رغي وهلغمي بلاباي بوها ما انتنا وحو هويدي اسغو هلغنكيسا مريحيسي اركاي او سومااليلاند دولت هاي مدح بنان اسغا يو ركلو هلكن جوغو فربدان وهاي رغي ديغودا وسو هوريه وقتيغودا با يا مالكودي انغا وحو نو اها ددك اسكو خريديا سومااليلاند يو ديغانكا سومااليدا اني هدا ركلو او كميدو ميشي جوغا سو وحنو كنمي جيجيجا أنا قاعد بنسوق ده وليه اللي قرابنا وانهاي وانهينه ده أبتكينه وها صدق جينه وها صاحب كينه وها أنت ما وها ده الله هو نحرسته تذكر في سمال لأن يذكر سماري أيضا إلى هاي السمرية من هكسيه رئيس الوزراء السومالي حمزة عبد البر يوفته جامن يا يمن تجاري دقمة الدولة وقبل كجدو وحانو كرمير جوبه وروبكو يصدق كلفة هاد وبيقول إساميين سمسم عبد الكريم ورياه يونيفرسال قبل كجدايا وركن إنه يجلس. وحمان تسوق جاري دقمة الدولة الصومالية قبل كجدو رئيس الوزراء الدولة الفدرالية الصومالية حمزة عبد البر يوفد وهو جامين يسوق جرح حل دبانة رئيس الوزراء وفد أي سوق كرمير جوبها أي قصارة أوجستين بيها وفتها يوبيق الدعوة إيه كانتشوبة أو إسكاقدرة دقمدة دولو صوماليا إيه قبل كقدو إزل وزارها إيه واحا سيوين أسو لوي معمول كدقمدة دولو إيه مدحوين كوحيجين كتشوبة لان إيه مدحكالي وحانا حدا اللذي ريزل وزارها إيه قدوميها دقمدة كميدة حا لماان مركوري دو فودورا نوان سلامي إيه ريزل وزارة قولها استيتكا قولها وزيرة فرالكا يحلوان فرالكا كسعودي معمول كقول كغاركود degmooyin fogfogay ma sii calwaaq iyo buulaha oo kale ee talyaal ciidan oo far badan baa ay kana socday oo kaymada buulaha oo qaar ka soo kaagtay marka waxa weey dhamaanta oo resultari Soomaaliya nagu imaado dolo arin aad weyn baa hayd ee dhanka kale la deeyay wuxuu imaaday inuu arko xaaladaha ay roobka ay ka dhaliyeen degmada dolo oo soo tusaale oo wargana goolka intiisa kale oo ogtiin haday lug noqotay barari burro in ay musiibooyin far badan ay bundooyinka xataa qarkooda go'aan ay dadka maanta bundalaan yihiin ay doomo inta badan ay ku socdaan ee baahiyaha soo wadaagnay si gaar ah degmo dowlad walba wadaagnay ra'iisul wasaaruhu imaaday oo isaga indhihiisa ku saarkay xaaladda ka jirto waxaan faahfaahin ka siinay gurmadka ay mataqana hay'adaha iyo dadka Soomaaliyeed ay inta way ku isku tashaday ka sameeyeen dowlad ee isagana insha Allah ta'ala waxaan la wadaagnay waxaan rajaynaynaa inuu si u dhaqsiyaha badan oo gobolka iyo gaar ahaan dowlad inta ay gacantisa iyo gacanta dawladda inta way tan state ka inta way soo gaari doonto haddana intii arrimahan ay jireen waxyaalo fara badan ay ka geysteen hadii qeyl dhan noqoto iyo hadii gargaar degdeg ah noqoto iyo hadii doomo noqoto inta way xaaladaas oo dhamaan la wadaagnay dhanka amniga sida saraakiil amniga qabara joogtay loo dagtay maanta waxaan u nimid inaan dadkayaga aan u nimaadno la qaybsayo la qaybsano dhibaatada haysata soo aragno soo salaano xogogaal rasmi ah aan noqono indhaha wax ku soo aragno si aan alaabo u qaadno alaabooyinka marka muhiimka ah waxaa ka mid ah in dadkan insha Allah cunto iyo hoybal shelters meelaha ay tendooyin iyo wixii la soo gaarsiiyo dawal la soo gaarsiiyo in birijada saan u dhisilahay inaan u hawlgalo dadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan dhibaatooyin ka waaweyn ee ka dhashay waxaa ka mid ah dadka aad u saameeyey in la barakacay sida hadda guryahan maran ay dadkoodii ay ka barakaceen ee cudurro la socda shuban biyood
si kastoo ay ahaato roobabka ayaa si aad ah u da'ay waxana ay buux dhaafiyeen buundada luuq ganaane biyaha u wada wabiga halka baar dheere ay biyuhu ku dareen sida la sheegay meelihii xaafadaha ay yaaleen Samsam Cabdikariin Universal TV Dolo Soomaaliya boqoriyo 20 askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawishta ee Puntland ayaa ka soo goostay maamulkaasi waxana ay sheegeen si toos ah ugu biireen ciidamada mucaaradka ee Danaba waxay sidoo kale ka warbixiyeen sababta ay uga soo goosteen ciidamada dawladda yeesay tan ku soo dhawow ciidanka daraawishta urur kamida weeye maanta waxay ku soo biireen ciidanka dadan ee komandooska xerada ligle urku ciidankaas ku hantooska bubulo muqof yahay awl waxa ka tirsan ciidanka daraawista maanta way soo gureen halkaas ku soo biireen ciidanka bilaam sharf oo ahaa 9 bilood caafimaad darro garaam darro markay arkeen durufaha jira iyo baahida tan iyo isku dhajiyay kursigii barakaac shacabkii oo aan loo turayn ciidanku ku soo dabalayo ku soo gurayo magaalada dadkii sixir bararka sidaa darteed waxay xilli muuqaf yihiin ururka komandooska dan xerada ligli furnasta rahim waxa mahadiska ilaahay waxaan gudoonayno yimi aanu qaabilay urur ka tirsan daraawishta dawladda Puntland kuwaas oo ka soo gadooday xaalad markii arkeen xaaladda wadanku ku sugan yahay awoodda uu isticmaalayo madaxweynaha waqtigiisu sii dhamaanayo Saciid Cabdullaahi Dani daabulku ku soo daabulayo ciidamada magaalada Garoowe ku soo daabulayo oo shacabka ku barakacinayo oo shacabka ku qaxinayo oo uu doonayo inuu xukunka iyo kursiga awood ugu sii joogo taas ayay ka dhiidhiyeen ciidankan daraawishta waxaan rajaynayaa guud ahaan ciidamada dawladda Puntland waan ku kalsoonahay awooddooda ciidanimo iyo daljacaylkooda maadaama ay yihiin ayagu kuwa waddankan u dhimanaya u dhaawacmaya inay ku dhiiran doonaan ayaguna inay ka ay mataqaanaa ka xumaadaan awoodda awood murugsiga uu doonayo Saciid Cabdullaahi Dani inuu kursiga ku joogo ama mataqaanaa ay ka dhiirin doonaan barakicinta shacabkooda iyo burburinta magaalooyinkooda khaasatan caasimadda dawladda Puntland oo Saciid Cabdullaahi Dani ku dhaartay inuu dhulka la siibi doono kadib ciidankan loo yimi waxa weeye waxay kala mid noqon doonaan ururka guutida komandooska danab oo awalba horey ugu istaagtay badbaadinta Puntland hadeerna waxay qaabili doontaa cid walba oo ku soo biirta inay u istaagto badbaadada Puntland waana waajib inay waasaaran oo kulligeen haddaanu nahay reer Puntland inay waasaaran aan gobol gaar ah lahayn degmo gaar ah lahayn ciidan gaar ah aan lahayn runtii Saciid Cabdullaahi Dani awood murugsiga iyo kursi isku dhijinta uu hadda doonayo
waxaan ugu baaqanaa guud ahaan shacabka reer Puntland inay ka dhiidhiyaan arintaas oo ka hadlaan oo ay ka waxa weeye waajibku u leeyahay ka mariyaan runtii wuxuu wadaa iska horkeen shacab wuxuu wadaa isku dir beelaha deegaan reer Puntland oo Puntland deegaan ayuu iska horkeenaya oo doonaya inuu iska horkeeno kulligood si uu ugu sii joogo xukunka kursigana ugu sii mataqaana uu sii fadhiyo runtii waa u mahadcelinaynaa ciidamadan iyo saraakiishan kasoo gadooday kasoo tagtay waxa weeye ciidamadoodii daraawiishta kuna soo biiray ur guutada kumaanta iska danab oo runtii waxa weeye waxay sameeyeen arrin ku dhiirasho leh ku deesho mudan waana mahadsan yihiin cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inay u soo mataqaana kasoo dhiidhiyaan arrintaas ay ku soo biirayaan maanta halkan waxaan loogu yimid ciidan qotob ka mid ah ciidanka daraawiishta Puntland howlaha socda oo hadda socda oo geyga Puntland oo dhan ka socda bay ciidankaas ku soo gadoodeen kala yimaadeen waxay ka dhiidhiyeen barakaca shacabkooda iyo sistemka socda oo hadda ay wado dowladda waqtiga uu sii dhamaanayo ciidankaas waxay ku soo biireen ciidanka kumaandooska danab ee ligle horena waxay ahaayeen ciidanka daraawiishta ciidanka danab wuxuu ahaa ciidanka dowladda oo dowladda labdabarta u ahaa haddana waxaa ku soo biiray maanta ciidankan ciidamada horena waa u yimaadeen insha allah waxay sugi doonaan shaqadii ay danab waday waa hay'ad badbaadinta shacabka Puntland anagu ma rabno shacabka Puntland in la barakeeyo in la laayo inay wax mustaqbal dartay ay ku dhintaanin xukuumadda hadda jirta rasuul cabdullaahi dil oo madaxweynaha ka yahay shan sano buu xilka hayaa intaas sano waxa isleenaya ciidanka Puntland sanad ay kala badbaadeen ma jirin waxay isku leenayeenna waxay ahayd wax hunguri xumo ah oo asagu naftu calaysiya dadka shacabkana waa ku dhex baabaay hadda marka ciidanka waa soo dhaweynayna waxa leenaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ciidamada kale oo Puntland wax rabnaa arrintaa inay gartaaneen ciidankan inay garteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaybaha bulshada ayaa magaalada Muqdisho waxay kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo guusha Naadiye Maxamed Maxamed Idle ayaa warkina noo eegay anaga oo maanta qaala magaca guusha waxa la yiraahdaa gabadha Soomaali bii ku taqaanaa Soomaali bii guusha ku soo weysay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, wasiirro iyo xubno ka socday gudoonka baarlamaanka iyo sidoo kale odayaal dhaqan aqoonyahanno wax garad iyo qaybaha bulshada ayaa si weyn loogu taageeray Naadiye Maxamed oo dhawaan loo doortay duqa magaalada Louisburg ee dalka Mareykanka ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in Naadiye Maxamed guusha ay gaartay ay tahay guul u soo yeetay ummada Soomaaliyeed isla markaana ay tusaale u tahay halganka iyo halaadeega qofku uu galo sidii guusha uu gaari lahaa dhankeeda Naadiye Maxamed ayaa munaasabadda uga qayb gashay aaladda fogaan aragga xubno ka mid ah qabanqaabiyeyaasha oo ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowe iyo xubno kale ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda meesaca waan u maleynayaa inay raaci u badan yihiin wax joog hadaan mashaaradda la badin waa idinku wadaya ayaanay waxaan rabaa dhammaan inaan u hambalyeyno gabadha guulaysatay runtii gabadhu waxay sambal u tahay gabdhaha Soomaaliyeed keliya sambal uma ahana waxay sambal u tahay Soomaalida mahajarka jirta kaftan baa baryahan iska jiro xoogaa yaro iska kaftan tuuraha jiri wixii kaftan tuuraha meeshii si weeye rag akhyaar oo kale baa ka hadli doono badan annaguna sideennaba annaga sideennaba haddaan nahay reer midowga kaftanku waa naqabo ogyahay reer midowga baa saa yiri reer midowga baa saas la yeelay waa waadkaysan karnaa laakiin waxaan ka yaabaa dadka qaar hadhow wuxuu haddaan kula dhagno wax muslim naga fajiyeyna waayaan Naadiyo waxaa horta aan ugu mahadcelinayaa aabaha iyo hooyada dhalay oo ku dadaalay oo runtii ah gabar aan rajaynayo mustaqbalka inay briish u noqoto Soomaaliya iyo Mareykanka waayo qofka Mareykanka ah ee haysta dhalashada Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato laba dhalasho oo laba waddan ku matali karo taas waxaan filaa marka inay noqon karto buundo ama briish labada dal ay kasoo kala jeedo midna ay u dhalatay midna ay ku dhaqantay
أي أهر سيد كتب استحقال في أهر المرين اللي بعنا أي كمدين عبد الرحمن عبد الشكور والسمي قال الشراء اللي بعنا عبد الرحمن عقويني إيا اللي بعنا قبسن أي شيقي إن دي أي صمالية أسويسي قول تاريخي داسو أمريكا لو إلى Land of Opportunity ألك فرصة دوها وعلى قيادة قبل أسنية فرصة داس إنت كهيلي كريم لكن دل أمريكا اللي إلى هذا أيضا تكتير كان نقطة مير إلهان تكتير كان نقطة كونغرس ومن أوباما أبيه مدعوين كان نقطة أمريكا اللي كسروا ذا مركا نقول سهلا معها أمريكا مركا وحان جعلالها أنا قال إنان وحاسوها يسانها دقمدا هذي ومرد لنين يعني أنا أرد الشيء يماشى هذي قمله يماشى هذي ومرد لنين يهبي على أرد الشيء يعني ومرد لنا أسوا يسانها سوا حفلة أنا ويساقها خابيا وقوها رأي وزير كينا عبد الرحمن نظرة قدومي هكا محافظيها يبقى أسير أسير وقالته وقوكي وزير عدالة دمانتو ثقة صفو سلام يقول لنا سلام يا وصلان عن رأي أهي وانا دي أدردت وانا فقيا ماشي وانا فقيا لكن سلام تحال وقرابين أيو مادام اينا دي أدردت دي ماشي الحفلة دا سوقة وقابيا عاو رأيب حضا ماشي مبليهم فرحانتا اي تعاونا فسو غيبكو حفلتا قرحة بطن وصيدات كوصر ريسو دوسو أغاسمي اللو سو دوينا يو قبل دينا نادية عبد الرساق محمد او أبيض وكم عليا جوما وحان أم لينا المركة أبتريس كأتوب انتا سمرا يلين كوالي عاو لغا حري هيسنا موشي أنا يدان كفتن نوعيتي ريحة جيد حبيبي نور قبسين دي تمكا يوم على نور قبسدو أهلك أحبب أنا عاود السؤال في عالي بيشر رتي رجو حنا ولا يسيسي دمركو وحنا نور نقاو ويلك يا رجل إن حباني لكن ما تو حنا نوي في سي نادي ما حبيت حنا نوي في سي إن نقول تل يقول كواوي بقى قال كنا نادي يقول كده بقول شيء ليا وحنا ربع كبرح عاون الفريفا أنا جو حلقة مع عبد الرحمن أدواء أستاذ كيجا معلم كيجا رجال السياسة ده كم ده دمر رول كل جاري ما نقول كان لكن ما تبعنا كم مشروع ده في الجرتو قار كم ده حبناها جورها وزير ده الدولة الفدرال كي الصومالية ويكم ده يعني وزير ده وزارة ده لين يرده أرمها جودها قرشين تا يدولستها وده آيات المامي سدا أي معناها وين أولاد هاي ضدك يدلكنا أي جوش وغرس داي نادي محمد runtii naadiye waxay meeshaas ku imaatay ama lagu doortay ma aheen caawad baadiga halkaan loogu joogo hawo loo badnaadee maxay tola xisbiga wasiirada waa hawo loo badnaad macnaheedu waxaan ka wadaa xisbigaas yaa loo arkinay xisbigi waxaan ka wadaa galmudu markii galmudu hoos looga soo hadlayo xisbiga reer xaaji aan daaha ka qaaday waxaan yiri caawad gabadhii la isku haystay dhinaca urday aa waxaan rabaa inaan qayb ka noqono marka waliba aanu qaasatan reer San Luisburg ah inaan u hambalyeeyo gabadheena Nadia Abdulrasaq Muhammad hadda markay ugu dabeysay oo aan Minneapolis tagnay waxaan la socday oo ina hoggaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Hamza Cabdi Barre waxa ina soo dhaweeyay madaxda laga soo doorto Minnesota oo dhan waxa ku jirtay Nadia oo halkaas ugu dabeysay markaan arki doono oo hadda soo noqonayay ayadoo wali musharaxad ah marka oo xambaleeyayna dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dowlad ugu shagaaray si gaar ah gurbijoogta Soomaaliyeed reer Minnesota ugu horreeya magaaladeeda ayaan u xambaleeyayaa waxaan rajaynayaa sida horeba loo sheegay meesha meel ka sarreysa inay aado hadii ilaahay yiraahdo Silicon Valley martay inta tartartay xambaleetay dadashay isu soo saarto keentay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaan halkaas isi keentay ayaan caawa u dabaaldegaynaa waxaan leenaa marka koowaad hambal yaamleenaa gabadheena tani waxay u tahay guushii ay keentay ayay waxay u tahay dhiirigelin waxay u tahay inay horo u socoto sidii ahay tiri soomaali baan ahay soomaali baanan ka bilowdaa kuna dhammaadaa taasaa dadka soomaaliyeed oo dhan ay kula shaqaynayaan Nadia Muhammad oo munaasabadda aaladda escape-ka uga qayb gashay iyadoo ku sugan waddanka Mareykanka ayaa sheegtay in ay u mahad celinayso bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan ka qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha munaasabadda lagu taageerayo. Runtii anigu waxa ahay waa ninka waxa tihiin ninka waxa tihiin waa anigu waxa ahay waxa Soomaali.
But in Tikale, again, thank you so much. Thank you so much for celebrating with me. This win is not my win only. Well, good Canadian, well, good Somaliet. Gabagabadi waxa munaasabada soo xirtay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Marwa Sacdiya. Tuuladii aan ka imid oo Saluus Barkii Habkanis oo aan aqoon gaar ah u leeyahay aniga Naadiyo hooyadeed habreerteed ba aad u salaamiya aad iyo aad baan leeyahay abaay soo dhowow ayeydeed baan salaamayaa maasha Allah ana hooyadeedna waxaan u aqaanaa si gooniya Faadumo Nuur baa la dhahaa iyo Faadumo Fanaxley baa la dhahaa. Marka faamilkana waa aqaanaa iyagana waxaan leeyahay Faadumo oo hooyo aad u fiican ah. Wallaahi markay hooyadeed u mahadcelinaysay aad baan u qiirooday. Hooyo karti badan iyadoo shaqaynaysa ilmaheeda korsatay. Waxaan ogahay inay shan iyada ka mid tahay ay leedahay mataan inay tahay. Marka aniga si gooni ah u aqaanaa, si gooni ah u garanayaa, si gooniyana waa ugu hambalyeynayaa hooyadeed iyo aabaheed. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kasta iyagoo aan qabiil fiirin, iyagoo aan kalar fiirin, oo dhalinyarada ah, gabdhaha dhalinyarada, wasiirka dhalinyarada dhahaya waa maan maaragtay gooni baan ugu mahadcelinayaa. Run ahaantii gabar kasta oo Soomaaliyeed oo u mahadcelisayna waa u mahadcelinayaa. محمد إلى يونيفرسال تي في مقدشو داود يال waxaa markan ku soo dhawaatay warbixin gaar ah oo aniga ka diyaarinay xaaladda magaalada Garoowe iyo goobaha ay saameysay xaaladaasi gaar ahaan kuwa waxbarashada Xasan Haykal wariyaha Universal Garoowe ayay ino eegay xaaladda magaalada Garoowe caasimadda Puntland ayaa maanta ah mid degan kadib markii shalay xiisad dagaal laga dareemay iyagoo habeenka hor magaalada Garoowe ay soo gaareen ciidamada ka tirsan dowladda Puntland kuwaas oo ka yimid magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga ee Puntland shalay magaalada saasaanta colaadeed markii laga dareemay dad badan ayaa ka barakacay kuwaas oo u barakacay tuulooyinka u dhow magaalada Garoowe sidoo kale qayb ka mid ah xaafadaha magaalada qaarkood ay dadku degeen walaaca ay qabeen bulshada ah in dagaal uu ka dhacay magaalada Garoowe iyadoo ciidamo fara badan ay magaalada ay ku sugan yihiin gaar ahaan daafadaha xaafadaha magaalada Garoowe ee dhanka galbeed halka xukuumadda Puntland ciidamadii ay ka keentay Boosaaso ay dejisay xeerar loogu talagalay halkaas dhinaca kale waxaa socotay waawaan ay ka dhex wadaan isimada dhaqanka gaar ahaan Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo nabadoono iyo isimo uu hoggaaminayo taas oo ay shalay u tageen madaxweynaha iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka ina kala hadleen inaysan wax dagaal ay ka dhicin magaalada Garoowe oo ay bulshadu oo ay ka shaqeeyaan nabadda xaaladana la dejiyo iyadoo ay baaqatay kulankii baarlamaanka ee Puntland ee maanta la horkeeni lahaa sharciga arrimaha doorashooyinka iyadoo loo madalsanaa in maanta qodobkaasi baarlamaanka iyadoo maanta dhinaca kale waxaa maanta loo madalsanaa in kulankii baarlamaanka ee Puntland uu furmo kaas oo la filayay in looga hadlo sharciga doorashooyinka ee Puntland kulankaasi ayaa u baaqday xaaladda siyaasadeed ee haddan ka taagan magaalada Garoowe iyo ciidamada ishorfariya siyaasadeed ee u dhaxeysa mucaaradka iyo dowladda oo ku saabsan doorashada Puntland dowladda iyo mucaaradka ayaa qodobka isku haya waxa ka mid ah in la qabto doorasho wadar ogol ah oo labada dhinac isku ogol yihiin balse xukuumadu waxay ku adkeysanaysaa inay qabato doorasho qof iyo cod ah oo ay muddada u harsan ka gaasiin doonto iyadoo muddo ka yar konton cisho mudaxileedka madaxweyne Saciid Cabdillaahi Deni shantii sano loo dhaariyay ay ka harsan tahay inkastoo madaxweynuhu uu qabtay waxyaabo badan waxnana ay u dhiman yihiin muddadii xilka hayay waxyaabihii qabtay waxaa ka mid ah in golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho Ufeen iyo sidoo kale Eyl la soo dhisay inkastoo magaalada Garoowe golihii deegaanka aan loo dhisin xukuumadu waxay ku doodaysaa dhanka kale in baarlamaanka lagu soo dooran doono qof iyo cod madaxweynaha iyo ku-xigeenka sidoo kale haddaba dad dhinaca mucaaradka iyagu waxa ay diidan yihiin in muddo
دينا معارك وحي كدو ديان إن مدحوينه وارنتن ودونيو سيدي ومدكررسي كسامي سالها تاس أو أي كباقين إلو نقضو النظام كي هوري لحي لحدن كاها أو بيلها أي سوحو لجرين حلبان دا حالة دا مقالة دا قرأ واحد دا واي دقنتا هاي وحا سعودا السعود كي قاليد كي قناعسيقا سوقنا وفريه إنك ستوشالي وساميي قناعسيقا daqdaqaaqii ciidan ee magaalada ka jiray iyo walaacii bulshada ay ka qabtay dhanka kale waxa xiran iskoolada dugsiyada hoose dhexe iyo sare kuwaas oo ay saameeyeen shalay xaaladda akirneed ee ka taagan garowe iyo dagaalkii laga cabsii qabay waxana maamulayaasha iskoolada ay sheegeen in ilaa iyo haatan inta xaaladda ay ka dhigeyso dugsiyadu ay xirnaan doonaan taas oo keenaysa in arday badan waxbarashadii ay ku seegeen مادام سياسةها لبذا لنا عسكر سهرج هذا أي كان تي ولا عبد الشلاء إن دجال وضعه ورك قدام بي حالة ده بنتلان يسدوا كله ولا هذا الله أصعده معارض ك يو الدولة ده قيبت أي كان نقول يعني اسمه ده دقن ك مناسبة لجوس بوتين يو دكتور محمد أحمد حسين وضيع وحبر شكه للدلك الطليانية يوحى وكذا عي دختر ك ودناها هرچوغ ايه مغالا دو مغدشو عبد عسيس اوكايا ايه وركاني نوغيا مناسبة لغو سغوتين ايه دكتر محمد احمد حسين او ديق وحبرشاك هلاي دالكا تاليانيغا سي او دمسترتو تغسوس كيسا تغرتر نمو ايه لغو قبتي حارونتا عزبتالكا ودناها هرچوغ ايه مغالا دو مغدشو دكتركا اياكا هولغلا عزبتالكا ودناها هرچوغ ساقونا فرصد او هلاي ان او هلو ديق دان دلك تاليانيغا ترتن ادا كدبنا او كسو بحي او هرين مناسبة دا وحاد دا فري ميدكم بدا دقاتير تاكهول غشا عسبتالكا او كوهاد لياي مقا عباه دا عسبتالكا ودا هرجوك دكتر زكريا علي جيسي ان وحاد دمانتين سو اجيبتين ان اتكسو قيب غشان حفلت سغوتين او اسبتالكا حنونا دا ودناها اي هرجوك هوسبتال او ماركتاي دكتور كميدا دكاتير تيسا دكتور محمد او غرتي انو ديبد او ديرو سفر ان وحبرشو اما اقون كورسي ان سي دكتور محمد او سو تخصصو ان حنونده ودناها كدحو ان خاصه قيبتا عرورتا ان ماركا دمانتين واسو اجيبتين دكتور عبد الرشيد شيخ يوسف او دكتور كو تخصصي حنونده كدحا ودناها oo munaasabada ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda waxbarasho uu ku guuleystay Dr. Maxamed isagoona u mahadceliyay safaaradda Talyaaniga oo fududeynaysa safarka waxbarasho ee daktarka xafladan isbitaalka wadnaha ee Horjoog wuxuu ugu talagalay in lagu sagootiyo dhaqtar kamida dhakhaatiirta isbitaalka oo yaani deeq waxbarasho ka helay maareed wadanka Talyaaniga دكتور محمد أحمد حسين سي او اسو قاطو كورسكا ماستركا اه او اسبيتالكو وغسو هلي ودنكا تاليانيغا تاس او جديد دوحي تهي اركتيدا اسبيتالكو ما اها كليا ان مانتي دادكا لداويو اما داد ديبداها كيمي اي كشاقيان اسبيتالكا لكن وا ان مستقبل كان لغا فيكيرو دادكا واحبرتي او سوماليدا اه ودنكا نحدي سوحكو بارتي oo dadaalka iyo juhdiga badan bixiyay oo muddo ku dhawaad 12 sano waxbarasho ku mashquulsanaa waxay xaq u leeyihiin inay la wareegaan mustaqbalka yaani caafimaadka ummada Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in fursadaani maanta aynu ku ekeyn Dr. Maxamed oo heshiiska uu yahay mid bilow ah laakiin sii socodoona weliba aan rajaynayno in intan uu kasii bato fursad daasna waxa yaani mudnaanta koowaad iska leh dadka dadaalka badan ku bixiyay una hagar baxay dadkooda Soomaaliyeed mid ka mid ah dhaqaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgala isbitaalka ayaa hadalkiisa ku biiriyay sagootinta Dr. Maxamed Axmed awalan naltaqi alaan li tawdi' zamiilina Dr. Maxamed insha Allah rabbil alamin yadhhab fi rihla muwaffaqa ila Italia min ajli تحصيل العلم وقال سيدنا محمد اطلبوا العلم ولو في الصين فإيطاليا قريبة إن شاء الله
دكتور محمد أحمد حسين أو جبجبدي مناسبة لجوس جوتنا يكه لي أي أمهد إليه مملكة يدمان شقرها أي كود الشقيان إسبتالك إسجونا تلمامي إن أو كفر حسين هاي إن أو هلا دق وحبرشو وحان أد وفر حسين هاي ما أنت إن سجوتين تان لأي سمينا يو عن كسوق يبقله إيدو أي هرنع وتهي إن نغاتير بدن أو إن شاء الله إسبتالك هرجوك أو ربو inu macnaha oo iyagana masterka inay helaan programka een waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa Dr. Abdirashid Sheikh Yusuf Guleed kaasoo ah agaasimaha Istaalka Horjoog kana shaqeeyay in aan helno minxadan aan aqoonteen aan ku kordhineyno ee loo aadaayo dalka Talyaaniga een asigu macnaha aanan fiirinin een saaxiibtinimo iyo faamilinimo si hufan dhaqaatiirteena inta macnaha oo noo kala xulay ee aniga nasiibkayga ay noqotay maanta inaan aado minxadaas aan u rajaynayo saaxiibaday kalena in insha Allah sanadka soo socda ay iga daba iman doonaan iyagoo laftooda aqoontooda kordhin doona een hadaa warka aqaldo yaa lay qabanin waa farxadeeda macnaha aad u faraxsanahay een as emotional oo hadla een waxaan rajaynaa insha Allah hadoo alle idmo in Dr. Abdirashid een intan in ka badanba uu gaarsiin doono dhaqaatiirta Soomaaliyeed Abdulsiis okay Universal TV Muqdisho Xildhibaan Umar Jaamaca Faarax oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland oo safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu gabdhowinaa uu ku wareejiyay xarunta caafimaadka ee degmada Gaacid xilliban Umar Jaamac Faarax oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa wuxuu maanta deeq agab caafimaad uu ku wareejiyay xarunta cusub ee caafimaadka ee degmada Gaacid oo maanta xadhig laga jaray mas'uuliyiin kala duwan oo halkaas ka soo qayb galay ayaa ugu horeen ba halkaas ka hadlay waxaan maleynayaa sidduha caafimaadka horaan ugu wareejinay laakiin maanta waxa weeye meesha oo shaqeynaysa waa shaqaale caafimaadka joogo xildhibaan Umar Jaamac Faarax oo maanta nagu wareejinaya qalabayntii meesha oo qalabka yaallo oo isduuha goobjoog ka yahay deegaankiina goobjoog ka yihiin qolada caafimaadka ee shaqeynaysana maanta goobjoog ka tahay maanta waxaan u aragnay MCH-kii Gaacidood inuu shaqeeyay oo shaqeynayo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa dhammaan xildhibaanada isduuha marti sharafta kale isduuha ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag een mudane jaamac iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee heer qaran labaduba si dhowbay noogala shaqeeyeen inuu SSH kari furbo een waxaan gidigoodna ku aamanaya MCH-yada ay gobolka Sanaag iyo degmada Cirgaabo ka fureen oo doraato aan fureynay kii een xaafada sare 18ka May loo bixiyay een shalayna ay fureeyeen een kii Fadhigaab maantana kan Gaacidood la furayo wasiirka aad iyo aad iyo aad baan arrinka uga mahadcelinaynaa uguna ammaanaynaa mashruucoodaas ay wada wadaan iyaga iyo keer oo ku saaxiibaa mashaariicdan caafimaadka waxaa ka mid ah Hirtiboosyo dhowra oo shalay la furiyay ka goob la furi doono Brito Karin iyo kuwo kale oo badan aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa maanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin ismaamku waa shaqeynayaa shaqaale waa fadhiya hablay waa fadhiyaan dhammaan madaxdii oo dhan baan aad u salaamayaa inta la socoto waa salaamayaa aad iyo aad baan mahadcelinayaa intii wax gashatay intii lacagta gashatay intii caawintay intii xoogada ku tartay miisaanka xasanaadka Allah u saaro lacagta ay ku ballanqaadeen aan balaaska ay ku ballanqaadeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro xildhibaankii qaranka oo noo keenay agabkii MCH-ka baan soo dhaweynaynaa maanta waan u mahadcelinaynaa waxaan kula soo dhaweynaynaa isduuha gobolka caafimaadka xildhibaanka deegaanka u dhashay MCH-ku waa shaqeynaya alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaah maad u mahadqinaa wixii wax naga qabtay waxaan ugu duceynaa ilaahay miisaanka xasanadka inuu saaro halka waxaan nimi bishii 8-aad baan xaday ka jarnay wixii maanta ka dambeeyayna waxaan guntiga u gaabsanay sida u shaqeyn lahayd marka xarun la furo dhisme la furo waxa muhiim ah sida u shaqeyn lahayd in laga shaqeeyo haddii tahay taxamaadkan ku qaadnay
dhankiisa isaguna waxa ka hadlay xildhibaan Cumar Jaamac Faarax waxaana uu bogaadiyey horumarka ka socda degmada Gaacid. Haddeerna qalabkii MCH-ka ayaanu keenay si MCH-ku u noqdo mid taabagal oo shaqeeya. Waa sariirihiisii, waa qalabkan dhiigga lagu cabbiro, waa xoogaa kits oo sablaysaba ku jira. Insha allahu tacaala waanu u dadaalaynaa, codkiinana waanu idinku maqannahay. waxaan rajaynayaa deegaanku waa dhul weyn oo fara badan, dhul la gaari kara maaha. Ilaa dowladda waan u lahadlo, dowladdii maanta focus kale ku jeeda, waxba ayna haysta, dhaqaale baa yaraaday, mushkilad baa ku furantay, ambalaas baan weydiinayay. Marka ambalaas waxaan rabnaa inuu inagu, waxaan la hadlayaa community-gii reer Gaacid Sanaag oo dhan, yaan weliba cudqura ku koobin, raggii dhisay MCH-kaas aan u mahad celinayo. Contribution-ka ugu horeeya aniga bixinaya inuu niibinaan doonayo $1,000 baan ugu dhawaaqayaa oo ugu horeeya inaan bixiyo si aynu ambalaas ugu helo. Waayo kama maarato jiidani, waa buuraley, waa dhul fog, waa dhul wadooyinkooda adag yihiin, waa goodoon. Maanta waxaan ku dhawaaqayaa $1,000 ugu horeeya aniga bixinaya, inta kale aynu ururino oo isku kalsoonaano, waayo mujtamacu isaga wax qabsan kara. Ardaydii ugu badnaa ee sanadkani ka baxay dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaanka jaamacadda Timcade ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, wariyaha Universal Hargeysa, ayaa warkan noo eegaya. Kow, qalinkaaga iyo warqadaada lagu ogol yahay insha allah bidmillaahi kariim. Lamana ogola face maska iyo bahalka niqaamka la yidhaahdo, labada midna ma ogolin oo imtixaanka laguma galo. Marka insha allah bidmillaahi kariim waxaan idin leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada kambaska Hargeysa. Ardaydii ugu badnayd ee ka soo baxa sanadkani dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ay kaga mid noqonayaan kuna gelayaan jaamacadda weyn ee Timcade. Ardaydani aadka u tirada badan la isugu jiray hablaha iyo inamada ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay maanta u fadhiistaan imtixaanka ay kaga mid noqonayaan jaamacadda weyn ee Timcade, faraciida magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Timcade, Professor Cismaan Yuusuf Magan, oo halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhaweeyey ardadani maanta aadka u tirada badan leh ee u fadhiistay imtixaanka ka mid ahaanshaha jaamacadda weyn ee Timcade. Maanta waa ay bishu tahay labaatankii November 2023, waxa aanu qaadaynaa imtixaankii lagu geliyey jaamacadda. Ardaydii foorforada soo dhameysatay sanadkan waa qaybta Hargeysa weeye. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, waxaana rajaynayaa dhammaantood inay imtixaanka ku guuleysan doonaan. Mana aha imtixaan adag, waa imtixaan la tijaabinayo keliya inuu ardayga wax dhigan kariyeen kale. Maadooyinka laga qaadayana waa kuwii hore usoo dhigteen. Marka ardayda waxaa kaloo iyagana ka cudur daaranayaa howlalka oo yaraaday oo ciriiri noqday iyo ardayda oo badan. Saad ogtihiin jaamacadda Timcade campus ay leedahay kuma laha magaalada Hargeysa. Waxaanu ku jirnaa waa guryo kira ah, guryaha kiradana waa wadankoo dhan baa ogtihiin oo waa iska ciriiri. Laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan campus iyo building aan leenahay iyo guryo aan leenahay aan ku yeelan doono magaalada Hargeysa haddii la yidhaahdo. Intaasan ardaydana ka cudur daaranayaa, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanu ku soo dhaweynayaa jaamacadda Timcade dhammaantiin. Raacani waa raacii koowaad, waxaa jiri doona raac labaad oo iyaguna isla isbuuca soo socda geli doona. Raacan koowaad natiijada waxaad helaysaan maalinta Arbacada, Khamiistana
وحوي سو دوينتي الأسبوع عصو صعد بلوجي سنة وحبرش ضاي لي بلا ميسا هذه أذ باردي وهم بلينا كسر واتشام عادتي معدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في هرقيس داود يا الغضب كاسية ودن بي وركيها من مية تلفزيون شق يونيفرسال وصيت وصيدي كيمان هي حرمته تلفزيون ككل هي مجلدها هرقيس هي عاصمة اسمها لا أنا قاعد على غمعيرة يدي ورهمية ورك ورك حقنا بتقليه